daawadayaal kusoo dhawaadaan sida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saar oo kanfeelka furo daa wararkii ugu dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyaha gobolka banaadir iyo wasiirad khadiija oo la soo xiliyay ayaa la leeyahay islamarkaasina cumar finish oo magacaabi guddoomiyaal degmo oo cusub islamarkaasina la leeyahay haddii uusan magacaabin xilka ayaa laga qaadayaa khilaafkii u xooganaa ee maalmahanba u dhexeeyey ciyaartii finaalka lagu baajiyey waa wasiirad khadiija iyo guddoomiye finish oo lasoo gabagabeeyey madaxweyne farmaajo arrintaasi ka odayey waxaana la sheegayaa xilliga la qabanayo ciyaartii kama dambeyska ahayd ee finaalka ee ka dhacaysay magaalada muqdisho guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka banaadir basma caamir jaketi ayaa sheegtay in dhowaan la qabanayo kulanka ciyaareedkii kama dambeysta ahaa ee degmooyinka waaberi iyo dharkiinley ee gobolka banaadir islamarkaasina la xaliyay khilaafkii u dhexeeyey marwa khadiijo iyo cumar finish halkaasi oo la sheegay habeenkii ciyaarta ay dhacaysay korontada ay dansatay marwa khadiijo oo ah wasiiradda ciyaaraha iyo dhallinyarada halkaasi xanaaq xooggan uu ka dhashay iyo isqabqabsi xooggan ciyaartiina muddo ay baaqatay kulankan oo ahaa fiinaalka tartanka degmooyinka gobolka banaadir ayaa horay ugu baaqday kadib markii wasiirka cayaaraha khadiijo maxamed diiri ay korontada ka dansatay garoonka xilli ay ku sugnaayeen kumanaan kun oo qofood oo soomaaliya islamarkaasina xilli habeen ay ahayd halkaasina lagu kala cararay maadaama loo malaynayay inay al-shabaab goobta soo gashay guddoomiye basma ayaa haatan sheegtay in cayaarta ay dhacayso 5-ta bisha diseembar oo ah maalinta khamiista ay nagu soo aadan waxayna ugu baaqday shacabka soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka in ay kasoo qayb galaan oo loo muujiyo horumarka caasimadda islamarkaasina la dareemo inay magaalada muqdisho nabad tahay islamarkaasina ay aad loo soo buux dhaafiyo garoonka injineer yariisow allah u naxariistay ee lagu magacdaray warbaahinta ayaa ogaatay in khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha soomaaliya ay sabab u ahayd in khadiijo diiri ay korontada ka dansato garoonka habeenkii cayaarta ee 24-tii oktoobar ee bishii lasoo dhaafay ahayd halkaasi bishii nofembartii kasii horeysa oktoobar ee halkaasi ku dansatay marwa khadiijo waa wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo cumar finish ayaa isku qabtay cayaaraha gobolka banaadir oo wasaaradda ay doonaysay inay kaalin ku yeelato halkaa cumar finish uu ku doodayay in wixii heer gobol ah aysan wasaaradda shaqo ku lahayn oo iminka wixii laga bilaabo maamulka oo gobolka banaadir oo keliyaha uu qabanqaabinayo hase yeeshee khadiija arrintaas ka xanaaqday ee horena waxay u sheegtay in mar walba wasiirka iyo xilka wasiirnimada ay arrintaasi si weyn ugu baahan tahay ciyaaraha si kastaba khadiija ayaa rumaysan in haddii bannaanka laga dhigo cayaaraha gobolka ay taasi macnaheedu tahay inaysan jiri doonin wax ay ka qabato wasaaradda maadaama muqdisho ay tahay magaalada keliya ay ka howlgasho ama wasaaradda ay maamusho waa taasi sababta keentay inay korontada ka dansato garoonka injineer yariisow xilli ay dhici rabtay cayaaraha fiinaalka ee degmooyinka gobolka banaadir halkaasoo habeennimadii laysku buuqay markii korontadii mar qura isku beddeshay mugdi khadiija ayaa la sheegayaa inay ka xun tahay in wasaaradda aan kaalinka laga siinin qabashada tartanka guddoomiyihii hore ee guddoomiyeyaashii ka horreeyay cumar finish ayaa wasaaradda kaalin ka siin jiray cayaaraha hase yeeshee cumar finish ayaa taasi meesha ka saaray taasi oo ka caraysiisay marwa khadiijo hase yeeshee arrintaasi laysku qabtay warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in la xaliyay khilaafkaasi una xaliyay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ugu dambeyntiine khilaafkaasi uu soo afjaray cumar finish iyo marwa khadiijo haatan ay isku faraxsan yihiin la doonayaan 5-ta bisha in la qabto halkaasi oo la rabo in la muujiyo caasimadda inay tahay meesha ugu khatarsan geeska afrika oo boqolaal kun oo qofood ay soo buux dhaafiyeen dhinaca kale guddoomiye cumar finish oo guddoomiyeyaal degmo u magacaabay kadib geeridii injineer yariisow iyo guddoomiyeyaal halkaasi ku dhintay duqa muqdisho cumar maxamed maxamuud finish ayaa guddoomiye u magacaabay degmada shangaani ee gobolka banaadir wareegta kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha cumar finish ayaa waxaa xilka loogu magacaabay aweys camuudi sida ay ogaatay warbaahinta qaar islamarkaasina xafiiska guddoomiyaha kasoo baxday camuudi ayaa bedelaya allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee maamulka degmada shangaani marxuumad sahra markaysi oo ka mid aheyd mas-uuliyiintii ku dhintay qarixii ka dhacay xaruntii maamulka gobolka banaadir 24-kii julaay ee sanadan aynu ku jirno oo uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka injineer yariisow allah u naxariistee cabdicasiis cismaan jaamac ayaa sidoo kale loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada waaberi waxaana uu bedelayaa guddoomiyihii hore ee degmadaasi allah u naxariistee mahad cilmi oo ku geeriyooday asna isla qarixii 24-kii julaay ee sanadan aynu ku jirno uu ka dhacay islamarkaasina ku geeriyooday allah u naxariistay injineer yiriisow iyo dad kaloo aad u fara badan arrintan ayaa qayb ka ah mid uu duqa muqdisho ku dardargelinayo howlaha shaqo ee uu wado maamulka gobolka banaadir dhowaan guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish ayaa shaaciyey inuu xilka ka qaadi doono
gudoomiyihii wax ka qaban waaya amniga degmadiisa uuna magacaabi doono sargaal ciidan oo militari ah, kaas oo wato gaari cabdibile ah, sidaa uu hadalka u dhigay oo la wareegi doono hawsha dhammaan ee degmadaasi. Waxaa soo gali doona goobta uri nin militari ah tuutana xiran, isla markaasina lagu magacaabi doono inuu gudoomiye yahay asagoo cabdibilihiisa wata degmada toos u maamuli doono, ayuu yidhi gudoomiyaha Cumar Finish. Dhinaca kale, safiirka Maraykanka oo la kulmay laba ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad galmudug oo iminkana xiisad aad u culus ee ka jirto maadaama ciidamada Ethiopia ay soo buux dhaafiyeen, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay laba ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxweynaha galmudug oo kala ah Cabdiraxmaan Odawa iyo Kamaal Kuutaale oo halkaasi shir albaabada u xiran ay ku yeesheen. Labadan ayaa ah labada ugu cadcad ee kasoo horjeeda nabad iyo nolol hase yeeshee aadna u dhaliilsanaa in ciidamada Ethiopianka ah ay galaan magaalada dhuusamareeb, isla markaasina aad ugu mucaaraday. Qoraal ay safaaradda Maraykanka soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu sheegay in danjiri Yamamoto uu xubnaha safaaradda Odawa iyo Kamaal Kuutaale kala hadleen baahida loo qabo hanaan doorasho oo cad loona dhan yahay oo ka dhaca galmudugta cusub. Qoraalkan safaaradda Maraykanka ayaa lagu yiri hay-adda dowladeed oo xooggan waxay ka dhigan yihiin awood loola tacaali karo xasaradaha bani aadanimo ka guuleystaha iyo argagixisada iyo abuurista Soomaaliya oo xasiloon nabad ah oo baraara leh, ayaa lagu yiri. Odawa iyo Kamaal Kuutaale ayaa dhankooda weli wax hadal ahaan ka soo saarin kulankii ay maanta la yeesheen xarunta safaaradda Maraykanka ah ee danjiraha u fadhiyo, isla markaasina weli wax faahfaahina maysan ka bixin. Safiirka Maraykanka ayaa sidoo kale shalay la kulmay xubnaha xisbiga madasha qaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed, isla markaasina kulanka la yiri waa kulan xasaasi ah halkaasi loogu arrinsanayay xaalada dalka jirta. Safiirka Maraykanka ayaa la rumaysan yahay inuu siyaasad ahaan taageersan yahay madaxweyne Farmaajo, taas oo sahashay in inta badan beesha caalamka ay ka aamusto xadgudubyada joogtada ee dowladda Farmaajo ku hayso shacabka iyo maamulka gobollada, oo arrintaasi aad ugu soo caraysan yihiin dhammaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda, iyadoo la leeyahay madaxweyne Farmaajo waxa uu sameynayaa xadgudubyo aad u xooggan oo taasi aad looga caruuday. Dhinaca kale, haddii aan ku siiqno galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya oo beddeshay odayaasi saxda ahaa ee soo xulista baarlamaanka galmudug waxaa isa soo taraya qayladhaan xooggan oo kasoo baxaysa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha dega galmudug, kuwaasi oo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ka saartay liiska odayaal sax ah. Beelaha ay kasoo jeedaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga bedelay odayaashii dhaqanka, waxaana ka shaqeeyay saddex qof oo kala tirsanaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen odayaal qaarkood oo lala hadlay. Odayaasha cusub oo aan ka tirsanayn 135 qof ee dhanka beelaha Soomaaliya, sidoo kalena aan qayb ka ahayn odayaashii hore u soo dhisay galmudug, ayaa lagu soo daray liiska, waxaana laga saaray kuwii hore ugu tirsanaa, ayaa la yiri. Aniga oo qayb ka ah 135 oday dhaqameed ayaa layga saaray oo matalayay beesha direed, waxaa sidoo kale laga saaray odayaal badan oo aan aqaano, dadka oo dhan ayaa yaqaano, ayuu yiri Ugaas Cali Cagaweyne oo la hadlay warbaahinta Muqdisho, isla markaasina caraweyn ka muujiyay arrintaasi. Odayaasha dhaqanka ee liiskan laga saaray ayaa qaarkood diiday in ay hadlaan, waxayna sheegeen inay ku jiraan wada hadallo, isla markaana ay rajo ka qabaan in boosaskoodii loo soo celiyo, waxaana sidaasi noo sheegay qaar ka tirsan odayaashii, isla markaasina magacooda qariyay. Hore ayaa looga digay in la farageliyo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba doorashada galmudug, waxaase muuqata in ay dowladda Soomaaliya waddo faragelin toosa, isla markaasina awooddii ugu badneyd ee halkaasi kala wareegto. Hase yeeshee, arrintani galmudug ayaa soo noqotay muddo dheer ayayna cakiran tahay, oo Farmaajo iyo Qayre waxay ku noqotay laf dhuungashay. Haddii ay galmudug hagaagto, waxaa laga yaabaa Soomaaliya inteeda kale inay hagaagto. Arrintan ayaa iminka isku xusul duwan maadaama doorashadii la filayo ciidamada Ethiopiani halkaas ay joogaan dhammaan mucaaradka madaxweynayaashii hore, dhammaan dadka dowladda ka madaxa badan ee aad u mucaaradsan yihiin, isla markaasina aad loogu caroonayo madaxweyne Farmaajo. Halkaan naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog oo daawo wararkayna xiga, subscribe-kana saar, gombeelkana furo.